marinayn. Laakiinse waxaan ka baqayaa ninba tolkii aabihii wuxuu ahaa madi, awowgiina madi buu ahaa, awowgiisa kalena madi buu ahaa, saddex madi buu ahaa, isna madi buu ahaa. Kabacdi konton jir buu gaadhay, guurkii baa loogu caalbaayay. Wuxuu leeyahay geel iyo ari iyo gamaan iyo lo, guulkii bakhaylna wuu ahaa. Wuxuu ka bakhaylayaa gabdhihii hore, waagii hore waxaa laga bixin jiray 100 geela, 10 geela, gamaan geela uu bixinayo. Bakhaylnimo uu bakhaylayo ayuu diidayaa inuu gabadha guursado. Waxaa la yidhi guurku muxuu tarayaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi dadkan cadowga kuwa xoolahaaga damcaya ayaa ay wiilal baad u dhalaysaa, garab kuwa aho, garabkaaga istaago, kaa difaaco. Waxa uu yidhi waayahay waagaa markaa hore de gabdhaha geel baa laga bixin jiray, laakiin gabdhaha maanta ma aha Facebook-ga. Haddii allaba qadarkeeda leeyahay, wiil baa gabadh la hadlaayo, gabadh buu ammaanahay. Waxa uu yidhi waa hargeysa. Waxa uu yidhi gabadhu aad bay u fiican tahay, waa touch screen. Kabaad waxaan yidhi waniyo touch screen waa maxay? Waxa uu yidhi gabdhaha touch screen haddii lagu sheego waa meesha u sareysa. Facebook-ka isticmaashaa, WhatsApp-ka isticmaashaa, Twitter-ka isticmaashaa, waa meesha ammaanta ugu taagan hadda inay touch screen tahay. Gabdhahaynii hore gabdho bay ahaayeen aad iyo aad geela looga bixiyo. Kabacdi arrintaasuu diidanaa ninkaasu geela inuu bixiyo. Wuxuu yidhi shardi baan rabaa, haddaan lix shardi, toddoba shardi ID keentaan, gabadha waa guursanayaa. Waxaa la yidhi toddobada shardi noo sheeg. Wuxuu waa nin diidaya, hal diidaya, maxay Soomaalidu tiraahdaa, hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo soo mahayn. Waxa uu yidhi waxaan rabaa gabadh indha deera leh oo gaada gamaan leh oo dherer geri leh oo dhunkasho daayeer leh oo dhaqaale bisadeed leh. Bisadda ma taqaaniin, waxaa u tuurtid cidda kale oo xogama ogola. Marka wuxuu rabaa gabadhan xoolaha ka bixina dhaqaalaha ogaata oo dhaqaalaad bisadeed leh oo baashaal bakayle leh oo jidiin shimbareed leh, mid wax cunto ma rabo xoolaha iyo qaalqaadata oo dulqaada meer leh inuu dilo oo wax kasta ku sameeyuu rabaa oo hayin awr leh, hayin awr iska raro oo dhalmo riyaad leh laakaysa laba laba dhasha oo dhuubnaan dhuubnaan garanuug leh miyaa la helaya dowladda ay raadin inay hadda taasoo kale noqoto heli mayno. Soomaaliyeey, dowlad cilaydaysan baa inoo dhalatay oo 110 ceebood leh innagaa la rabaa inaynu ka saarno. Haddii kale ninkaas gobnimonimada uu ku dhintay ku dhibanaynaa dalka iyo xoolaha ninkaasu ilaalinayay markuu dhintay, waxaa qaatay dadkii cadowga ahaa ku xeernaa. Innaga dalkeenna waxaa qaadan doona haddaynaan dowladdeenna dhisan, cadowgeenna ku xeeran.